Guddiga Koomishinka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togbeer waxa ay ka kala direen shaqaalaha gaadiidka ka shaqeynaya goobaha ay ka bilaabmayso wacyi gelinta doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka kuwaas oo ku kala yeela deegaanada kala duwan ee hoos imaada gobolka Togbeer iyo sidoo kale degmada Burco munaasabadii lagu kala diray shaqaalaha iyo sidoo kale gaadiidka oo ka qabsuntay jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha Guddiga Koomishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka gudiga Koomishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland. Nu ka shaqeyn doonaa muddo afar cisho ah wacyigelinta doorashada dhici doonta 23 May maanta bisha waxa weeye waa 27 bishii shanaad 2022. Waxay soo xidhmi doontaa oo ay soo xidhmi doontaa 30 bisha shanaad 2022. Maanta 27 way bilaabmi doontaa. Marka waxaan aad iyo aad idinku la daarmayaa muddo kooban awgeed ina goob kasta iyo gelgelin kasta iyo degmo kasta aad gaadhaan oo qof kastaaba goobaha uu ku qoran yahay loo asteeyay oo gaaro meelaha dadku ay ku badan yihiin waa inaad istaagtaan si dadku ay u dhageystaan oo u ogaadaan wacyigelintu inay soconayso oo u fahmaan habka codeynta iyo qaabka loo codeynayo iyo sida ay u dhacasho doorashadu. Waxaynu gelaynaa haddii lahayna gaadhsiiyo doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkan. Labada doorasho waa waqtigii ugu horeeyay ee Soomaaliland ka qabsoonta laba doorasho baaxadeed inta leegtahay. Idinka waxa la idinka rabaa waxa tihiin wacyigelintii guud inaad gaarsiisaan dadka. 23 bisha hadii ilaahayna gaarsiiyo waxa loo dareerayaa labada doorasho. Muhiimadda idinka aad leedihiin iyo mas'uuliyadeedan saaran waxa weeye inaad dadka u sheegtaan yaa maalinta codeynaya. Waxa codeynaya qofkii kaarka qaatay isdiiwaangelinta iyo qofka labaad oo ah qofkii muddadii loo bedelay waqtigii kaar bedelka ama qofkii uu ka lumay kaarku ama qofkii degmadii iska bedelay degmo kale u bedeshay. Waxa la siiyay shahaado yar oo buluug ah. Shahaadadan waa lagu codeynaya. Marka dadka waa inaad fahansiisaan oo u sheegtaan nabadgelyadu waa kuyuga xitaa la xumeeyo ama kuyuga si fiican loo istaagi waayo. Marka iyadana in laga wacyigeliyo dadka maalinta wax kasta oo keeni kara in meesha jaam noqoto, ciriiri noqoto, waxa la idin siiyay codo duuban oo loogu talagalay dadku inay dhageystaan. Taas oo kaliya ha ku iloobina. Waxa la doonayaa mikrofoonka inaad qaataan idinku dadka la hadashaan. Waxa la idinka rabaa sida ugu haboon inaad u gaadhsiisaan fariinta Koomishinka ee ah in dadka loo sheego wacyigelin loo sameeyo mugle oo dadkaasi calaaqal 40% 50% 60% ay wax ku fahmaan oo dadka waliba miyiga u badan. Waxaan idin kula dardaarmayaa in ka seexan in 4 maalmood oo waxaad sameysaan. Waxa idin ku jiray B3ga. Marna in dadka u sii daayay marka daashaan, marna idinku waxa tiraahdaan inta in B3ga idin ku jirta. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan, Television Universal, magaalada Burco.